بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا ملك الدنيا على ذلك جوكتان وحن دلنا رمضان ونكسن ما أنت وحن كان دونا برنامج خير رئة رنتي أو أينو كفا قيد دونا أرمي الدورة أو رنتي مهم وأه بالشدة برنامج كا ما أنت وحن هم قدرني عاوي ولالكا وحا إنه هم مرتيع رنتي أجاميها أما صوصارها أما حلها دنا في صومالي سيقيحو أورك سمافلك اللي رياضة توفيق مروة بصرة جردة شيل أويمك جوكتو أم هذا كوسوغان قال هذا بورا قبل كأول ماما وهذا مغلس سماها سفي عن ماما شو ده هو برنامجك كوسو ده هو عبورالك يا أيرو تي في رنتي بالمركة كواد ماما بصرة جردة شيل واقف عينك يا شو ده هو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما هذا إلهي باله هو يتهوري يتدم بابا ما هذا لبعضنا وحنكو إلينا يعدي وآ صحفي فيصل أبرونة هي أيرة تي في أدام كم أبرز عش عدي ويدي سي ما ما بس رجل دشيل وآيو وهو يسومالية مسكينة ده عدي عدي عدو مسكينة ده ويا أرق بدن رنتي إلهي صوم ريي الحمد لله رب العالمين أدون كنا إن بدن صوم مرتي ما انتهان سيكون مول مجال هذا بورما وهجاك وياه طبعا ويا أرين ماذا هذا كله وحكم إذا خارج بدن أو أدون كآيات كله يقصون نولد قرب جوج بدن بدن أحي كدب قان آيات قاعدي إن الضلك يكون نقطة أو قبر هذا يويا أرين ماذا هذا أدبلش هذا لقي بسطه معاك يقول لي إن الضلك يكون نقطة oo aad arrimahan qeyriga bilowdo marka koowaad bismillaah hooyo runtii meelo badan waan maray Asia Africa Europe America North America meesha loo yaqaan gaar ahaan Canada aan ku noolaa qurbahana marka la isku geeyo muddo 30 sano aan ku noolaa intaas 30 ka sano hal wiilo ilaahay ugu arsaaqayna de waan korinayay abaan warahaygina waan la joogay marka hooyada muslimada ah ama Soomaali ha ahaato ama Muslim ha ahaato mar lay waxay ka dambaysaa oo idaba socota oo Ilaahay faray inay abaan wareeda ma taqaana wixii uu ku amro ayeesho anigu waddanka la yiraahdo Egypt ama Masar loo yaqaan afka carabiga ah 8 sano ku noola waddan aad u wanaagsan weeyaan inta dadbadeed Canada aan galay Canada 4 bilood markan ku noola runtii waxaan jecelaystay inaan Afrika ku soo noqdo 4 bilood oo kaliya markan Canada joogay waxaan galay waqti maxaa la yiraahdaa jiilaala bisha February la yiraahdo bisha labaad yaani markan 4 bilood joogay hooyo runtii waxaan jeclaaday anigu laakiin de islaan oday wato ilmana korinaysa kulli waxa weeyaan waa inay ku socoto sidan waxaan doonayaa inay hablaha yar yar ee Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga garanaya dhageystaan waajibka inuu Ilaahay odayga saaray islaantuna ay tahay rabbal bayt yaani inay guriga maamulkiisa qabato laakiin may suura gelintii hooyo 30 sano dabadeed ayay suura gashay inaan anagu Afrika kaliya ku soo noqdo sababta aan u soo noqdayna UK baan ku noolayn markii u dambeysay magaalada Qaahira magaalada ee London sooray marka odaygi halkaas uu ku dhintay 2007 bishii August feeraskeedi buu dhintay maalintii uu dhimanayay kaliya baan hooyo dul joogay markaas aan gaaray 30 sano wixii aan sameyn karin waayay inuu Rabbi kolka ii fasaxay maadaama aan naftayda haddeed anagu xor u ahay waan gartay wayahay aan markaas kadib ayaad go'aansatay inaad hawshaasi iyo aad dalkii u guurto waan fahmay arrin aad iyo aad muhiim ah waad ka hadashay kulli dhalinyarada badan oo waxa jira eray bixinada qaar aan garanayn marka aad adeegsatay kalmadda abaan warahayga bal dhalinyarada iyo daayarta ay markaa bal u jilce abaan warra waa odaygayga af Soomaaliga sax odaygeyga odaygaaga waa adoonka Ilaahay isku kiin geeyay ee nolosha aad wada wadaagaysaan waxa weeyaan hooyo markaan dul joogay ayaa laba shay bay ku soo dhacay madaxayga markii naftu ka baxdeen kaliya ay dul joogay dad badan baa ila joogay laakiin nasiib markay wada dareereen ayay naftu isaga ka baxday marka laba shay baa madaxayga ku soo dhacay maxashiishal makaad noqotaa macnaha dadka maka iskaga nool nolosha inta uu haray miskiidka Ilaahay barakeeyay iskaga noolee yacni da nadaafadiisa iyo quraan la dhigtay iyo diinta ka qayb galaya mise waxaad noqotaa qof bini'aadanka kale wax u qaban kara oo anfici kara marka waxaan ku adkaystay xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa madaxayga ku soo dhacay kun naafican
marka waxaan decision markiiba gaaray anoo halkii taagan inaan ku soo noqdo waddankii carabkayga xoolamaan sidan hooyaan dadka ku anfaco laakiin carabkaygaasi inuu wax badan anfacayo ayaa ilaahay ii waafajiyey wixii khayrana dabcan ilaahay baa qofka waafajiya waayahay waxaan u imanaynaa imaatinkaagii markaad waddankii dib ugu soo noqotay qaabkee iyo sidee ayaad ku bilowdeen arrinta maanta aad haysaan ururka samafalka ee tawfiiq hooyo waddanka markaan imiday malaha anigoon bil joogin ayaa waxaa dhacday wiil yar oo u dhashay gobolkan awdal gaar ahaan magaalada Bowrama ayaa waxaa ku dhacay xanuun la yidhi wuxuu ku dhacaa asianka oo afrika iyo qaaradaha kale maba tago xanuunkaasoo dhabarka lafta dhabarkee dheer s ka dhigaya baa la yidhi stu siday u qoranto marka dumar aanu isku baranay magaalada ayaa wiilkii yaraa gargaar u fidinayay isla markiibana waxay sameeyeen urur degdega oo magiciisa la oran jiray tigsi yacni in wanaag la tiigsado wiilkii yaraa degdeg baa hooyo waxaa la yidhi dhabarkiisa esta sare weecadka esta sare way samaysantay laakiin ta hoose hadday ku darsanto wiilkaasi wuxuu noqonayaa qof dhintay oo aan noolayn qof yacni nool oo dhintay haddana macnaha dhabarkiisaoo dhami khalaas dib uguma anfacayo jirkiisa isma taagi karo marka waa loo gurmaday masiib gurmadkaasaan aniguna dad igu dareen inaan dadka dee dumarka la hadalo nidha wiilka hala caawiyo hala diro waxaa la yidhi waxa wax lagaga qaban karaa waa hindiya wiilkii waan dirnay muddo gaaban ilaahay dadkii uu sikhray dhalinyar dumar rag waa la badnaa markaasaa markii wiilkii la diray ayaa waxaa laga fikiray talow ururkaa miyaan daynaa maadaama uu wiilkaaba si degdega wax ugu taray mise ururkii waan baabiina aan daynaa la isku raacay gudoomiyuu lahaa gudoomiye ku-xigeen maxaa la yidhahdaa xoghaye laakiin xagga ilaahay kamay dhicinoo dad jaamacada ku jira dad shaqaysta howlaa lagu jiray hooyo marka dib looma soo qaadin ururkii laakiin aniyo wiilka ila shaqeeyo wiilkaygii oo kale ilaahay khayr badan ha siiyo oo mahdi aadan riiraash guray ku magac dheer ayaa habeen annagoo lugaynayna oo dadcan dan danta guud wan u soconoo lugaynayna oo meel lugaynayna ayaa wuxuu yidhi hooyo ururkii tigsi waxba kama soo socdaane maxaan yeelnaa markaasaa waxaan ku yidhi hooyo innaguba tawfiiq ma la baxnaayo mid cusub ma iska furanaa subxaana allah sidaasuu ku furmay hooyo ururka samafalkee tawfiiq waayahay maadaama aad waddanka in badan ka maqnayd howlo fara badan oo kalena iska jireen may jiraan wax carqalada ah ama wax dhibaatooyin oo idinkaga hor yimid khibraddii ama arrintii markaa aad doonaysay inaad yagleeshaan xagga bilowga hooyo bilowga hablo UK ku nool ilaahay khayr badan ha siiyo iyaa isoo wakiishay bay ahayd isla markaa 2009kii anu 2008dii baan halkan imid may 2009kii bilowgiisii iyay hablay soo wakiisheen markaa caruur agoona bay yidhaahdeen ha naloo ciidsiiyo yacni sida caruurta aabaha iyo hooyadu u nool yihiin oo kale dharka ha loogu iibiyo ha la geeyo meelaha ciyaalka la geeyo lacag bay soo dirteen aniyo gabar kaloo magaalada dabcan iga garanaysay baa arrintaa galay caruurtii meeshii ugu qaalisnayd baan geynay dharkii ugu qaalisnaa alxamdulilah arrinkaasi markuu dhacay media maanaan garanayn berigaas media lamaba aqoonba hooyo laakiin haddana hablihii waxay codsadeen in caruurtaa hablihii loo celiyo oo inta laga duubo journalist loo yeedho loo celiyo waan u celinay markaase isla hablihii haddana waxay soo direen $3,000 iyagoo cabasho maqlay magaalada la yidhaa garbadadar oo xeebta ku taala iyo magaalo Bowrama u dhow oo la yidhahdo magaalo cad min $1,500 oo lacag dollar ay soo direen oo yidhaahdeen magaaladaana $1,500 gee magaaladaana $1,500 gee arrinkii waan fulinay dad markaa labada dhanba deganaadaa nala fuliyay ilaahay khayr badan ha siiyo halkaasuu aaminkayaga iyo inaan anagu shaqadii haddeed bilowna iyo inaan magaaladiina marka deedna ogaato i magaaladii noo timaada isla markiina ilaahay wuxuu nagu arsaaqay inaan xafiis furano oo xafiis baan ku leenay magaalada miskiid jaamaca dushiisa meesha la yidhaahdo in dee naloo keeno marka qofkii magaalada waxba looga qaban kari waayo xanuunsanaya agoon dan yar adigu shaqadayadu halkaasay hooyo ka bilaabantay waayahay runtii waa wax howl aad u badan oo muhiima meelo badan aan ka daawanay waxyaabahaad qabateen waxaan rabaa bal inaad adoo soo koobaya waxyaabaha idiin qabsoomay ilaa iyo hadda oo runtii aad diiwaangeliseen oo khayriga ah maxaad hal iyo labo nooga sheeg hooyo dad
dadka masaakiinta ilaahayna waafajiyay deynaanu ummada u bandhigno horta anagu waxba ma dhisna ilaahay baa dhisa ummada qurba joogtaana dhistoon aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayna inta muxsiniinta ilaahay jecelee wax soo dhiibanaysa hadda magaaladan boorama gudaheeda 72 guri baan ka dhisnay hooyo 72 guri haddaan ahay warka samafalkee tawfiiq anagu deemaanaan dhisina wakiilun baan nahay garo oo ummadii waxaan u dhaxaynaa wax soo dhiibanaysa iyo ummadii loo dhisay masaakiintii gabileyna guri baan ka soo dhisnay 82 ka guri kaan hadda gacanta ku haynaa noogu 29 dhankaasi waa dhanka guryaha insha allahu raxmaan waxaan kuu soo diri doonaa oo markhaatina doona ardayda 12 hablood oo yaryar oo agoon iyo danyar isugu jirayeen xafiiska iyaga howlkii shirka loogu talagalay maadaama anagu aanan hay-ad ahayn ay tahay naftaada ka qaado naftaada u qaad ilayna soomaali baan ka qaadna soomaali baan siina waxaan ka dhignay malcaamad 12 hablood oo yaryar oo danyariya isugu jira agoon baan soo qabanay hablo australia jooga ilaahay dambigood iyo dambigii waalidkood baha dhaafo miisaanka xasanaadkana allaha ugu dara ilaa maalintan malcaamada furay ilaa maanta iyaga kafaalo qaada macalinka iyo briiga ardayda yaryar xijaabkooda iyo kabahooda gaar bay hablaha australia jooga u kafaalo qaadeen gabar kuweyt joogtaa waxay noo samaysay miisaska iyo blackboardka iyo foomamka caruurta ku fadhiisanayaan yacni maasha allah maasha allah dad badan baan caawimo hooya ka helay markaa 12 hablood 6 baa ii qalin jabiyey 2 way iga dhoofeen 4 baan hadda cisho dhowaad xaflad u sameeyay waan kuu soo diri doonaa insha allah barnaamijkaaga dambaad ku darsan doontaa inta bilaa aadan daraashin aan siinana tiro male magaalada ka markhaati hooyo inta qof bukaan ka duubnay maxaa la yidhaahdaa ama dibad la geeyay ama halkanba wax loogu qabtay ilaahumba ka markhaatiyay runtii shaqada iyadu inta qof waalan unaan dhakhaatiir u geynay iska ladnaaday in ay ladnaan weyday shaqada iyadu hooyo limit male limit male waxaadna moodaa in qolo Faransiisa waxay tiraahdaa medecin sans frontiere yani dhakhtarro waxa jira aan lahayn xuduud marka anaga shaqada iyadu xuduud male maamo mashaallah mashaallah intaana wax qaado waa qurba joog ilaahay dambigood iyo dambigi oo waliba haweena maamo haweena hal nin baan ugu jira ragga malaha 2-3 mashaallah mashaallah aan kula kaftamay de hablaha aad barbaarisayn ee aad koriseen ee aad wax barteen qaarkood dhoofeen de kulli waxa weeyaan wali gacantiina ay ku jiraan saan jeclahay kulli de gurudiskooga iyo hagaajintooda iyo reerantoodana de kulli qayb baad ku yeelan doontaa maan jeclahay may wallahi diyaar baan u ahay hooyo diyaar baan u ahay diyaar baan u ahay waxa weeyaan markay ka baxaan malcaamadayda markay quraanka xoogaa dhigtaan waxaan geeyaa macadseela hablaan ula hadlaa waxaan ila kulli weyn ka tagaynaaye kelmad aad aan u jecelahay baa magaaladan ay isticmaashaa waari may sida war ha kaa haro marka warku waa inuu war khayr leh muuqdo ilaa war waliba inuu kaa haro maahee marka hablay qorbaheena joogaan ula hadlaa qaar waa la kafaalo qaaday bil walba sadan baa loo soo diraa qaar ma taqaana waqtigay wax u baahan yihiin baa loo soo diraa ciidoo kale maasha allah ciidan imika shalay waxaan ciidsiinay over 70 ciyaala dhowr iyo 70 ciyaala barri waxaan ciidsiin doonaa 10 kale yacni sanad walba xaajiyad joogta London xaajiyad kaloo joogta Bristol hablo Australia jooga sanad walba iyaga kafaalo qaaday caruurta ciidda 100 iyo wixii ka sareeya maashaallah agoon iyo danyar isugu jira wayahay marka may waa sax maamo geesi kama dhex kama goyn maamo Basre Jirdashiil waxa tahay ruux runtii dadku aad u yaqaanaan oo muxsinada socodkaaguna aan marba meel wadamada jaarka xataa inaad tagto oo aad wanaag u tagto adigoo samafal u tagaya baahiyaha ugu badan ee aad isleedahay dalkeenna ama dalalkeenna geeska Afrika oo dhan baynu wada deganahay adigoo Soomaalina baahiyaha aad aragto ee aad la murugooto ee goori ayaan taagan maxaa ka mid ah haddaan hooyo xaqiiqda ka hadlo waxa ka mid ah Afrika oo dhan isku soo duuduub Soomaaliya inagu anagu aan joogaayo ku soo xid waxa weeyaan dadku waxay ka dhinsan yihiin majority-goodu ma wada oran kara dadko dhan baa dhinsan laakiin majority-gu waxay ka dhinsan yihiin maskaxda insaanku waxyaabaha runtii anigu aan ka ooyo ilaahay baa insaanka karaameeyay inaa karamna bani aadam buu ilaahay yiri marka ilaahay uu ku karaameeyay inaad adigu karaamada iska qaado waa wax aad u foolxun waxa weeyaan ummadii haddaad la hadashana waxa lagu leeyahay passport bay sidataayo iyadu meesha haday wax ka dhaca war waxba dhici maayaan wixii ilaahay ma taqaana adiga kugu karaameeyay aan ka qaadan adoon kale Afrika dhibaatada haysataa waxa weeyaan hooyo waa la isku duubnool yahay waa la kala habranayaa
waxaan anigu mararka qaar idhaahdaa maskaxday dadku ka jiran yihiin maba saxba maaha, waayo dembi adoo lagugu samaynaya de markaad ka hadli weydad odhan weydo war de haygu samaynin bashar baa tahay bashar baan ahay, haddaynu xitaa darajo kala sarayno de ilaahay bayna kala sarraysiiyey, laakiin haddana bashar baan ahay. Waxaa la sheegaya in ingiriisku markuu waddankeena yimid inuu nin soomaaliya ku jiiday shaabuug oo intuu ka qaaday uu 3 goga u geliyey. Marka aaway karaamadeeni waddankan Afrika anigu hadda waxaan ku arkaa inay karaamadu aad u yar tahay, inay waxyaabo badan oo khaladaad oon halkan ka sheegi karin hooyaan ahay ayaa dhulkan hooya ka dhaca. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Rabbi ka saaro, gaar ahaan anu gobolkan joogo, Soomaalo dhanna Ilaahay ka saariyo muslimka oo dhanba. Waayahay qaybihii ugu dambeeyaan ku jirnaa maama, waxaa jira dhalinyaro ama caruur ama dhallaan sii yaryar oo qaar sabi xataa ay ku jiraan oo mararka qaar darbiyada jiifa oo aad u dayacan oo iskuullo u baahan oo malcaamada u baahan, dadkaasi waa laga qayliyaa guud ahaan Soomaaliya. Arrimahaasi bal marka laftooda aad aragto dayaca noocaas oo kale ah, inteebu heer intee la-eg ayuu joogaa meesha adiga imikaad ku sugan tahay? Wallaahi hooyo ma yara, marka runta la doono ma yara, ma yara dhalinyaro badan oo yaryar oo inama u badan inama u badan hablaha. Runtii waxa weeyaan horta dhaqamo aynaan garanayn baa ina soo galay waddankan, dadka inala degan ee jaarkeena walaalaheena baa xoog u soo galay gobolkan Awdal. Gobollada kale waa laga eryaabaan maqlay, inkastoona anigu midiyada ma dhegaysta inta badan ilaa da intii khusaysa mooyaane. Marka way jiraan hooyo dhalinyar badan baa jirta oo dee iska alcohol noqotay khalaas oo balaayo jiidaysa oo nuugaysa. Waxa weeyaan halkan waxaad moodaa marka runta la doono qorbaha iyo gudaha, dadka qorbaha naxaya hooyo, waayo dee annaga gaalkii buu Ilaahay nooga naxiyey, ila gaalku inaadeerkeen maaha, haddana markaynu ku qaxnay dabuuyna karaameeyey wuxuu doonaba isagu ha inooga jeedo. Yacni ubadkeenu ku socdaa waxyaaba badan baa la tiriyaa, laakiin isagoo gaala gurigu ku siiyey, isagoo gaala cuntuu ku siiyey, isagoo gaala iskuul iyo mataqaanaa caafimaad buu ku siiyey. Halkan qof waliba waxaad moodaa inuu naftiisa u ordayo oo ay adag tahay. Horta anigu gobolkan aan joogo waxaa aad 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 looga liitaa danta guud. Maanta fursad baan u helay oo idaacad weyn baa laga sheegayaa oo Yurub ku taala, dadka gobolkan joogaa danta guud 100% wan bay ka joogaan hooyo. Waan gartay wayahay, Allaha soo hadayaan leenahay. Su-aasha u dambeysan ku doonayo inaan wax kaa weydiiyo Marwa Basre Dirdishil waxay tahay, hadda xilligan la joogo iyo sanadkan la joogo, baahiyaha ugu waaweyn ee aad idiin qoran ee isku xiga maxay yihiin oo aad doonaysaan in laydinka caawiyo oo bulshada idin daawanaysana ay qayb ka noqoto? Insha allahu raxmaan hooyo, rabadaan baynu joognaa, 10-kii dambe caawa la galay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa oo hadda annaga noo qoran adduunkana aan rabay inaan la taga haddaan noolahay, de haddaan dhintana Ilaahay baa igu leh. Waxaan doonayaa anigu 13 sanaan hadda shaqaynaa aniga wiilkayga iyo intii kale nala shaqaysa, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Dabcan qof iyo 2 toona waxma qaban karaan, gruub baa lagu shaqeeyaa hooyo, hala kala hawl badnaado. Marka urka samafalka ee tawfiiq waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee idhegaysanaysa meel walba joogta, waxaan doonayaa inaan ururka meel uu leeyahay uga tago, ilaina anu hooyaanahay cimrigan joogaa waxaa laga yaabaa inay beritaydii noqoto wiilka ila shaqeeya ee aniga gacantaydii labaada. Waxa weeyaan qorbo waxba kama yaqaan isagu, booramuu ku dhashay, booramuu ku koray, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daray intuu qabtay. Marka waxaan doonayaa qoladan dowladda mataqaanaa dhulka bixisana waxaan ka rabaa inay dhul ma siiyaan haddii Ilaahay yidhahdo magaalada u dhow, because anagu waxaan haystaa waa dad yaryar, iyagana waan ula tegi doonaa insha allah projectka iyagiyo isku dhammaystiran. Ummadda muslimiinta ay maqlaysa ana waxaan ka rabaa oo u horeeyo suxuufi Faisal Abrone iyo intii kale uu jeceliya la shaqaysaba, markaanu anagu soo diyaar garowno in naloo dhiso meel uu leeyahay tawfiiq, aan ardaydana ka badino. Hadda 22 hablood baan mar walba class ku ii qaadaa. Waxaan jecelahay inaan 2 class 3 galaabo oo wada hablo ah hooyo, waayo inamada halkan waxa la siiyaa prioritiga inama la siiyaa. Hablaha reerku hadduu 4 hablood leeyahay oy dan yar yihiin, dee mid haddii iskuulka la geeya ama labada kale waxa la yidhaa guriga joogo ka shaqee. Marka waxaan rabaa inaan hablaha maadaama ay iyagu yihiin beyskii nolosha, hablaha abeyskii nolosha, aabuhu waa
وحويان ومحل إذا دبدو أحكي سوق بتاع لكن بس هو هوية ده مركه هوية ده هدي للتربية ده يو هنتينا هنتينا كي ألمانيا نوغو عرونا يي كي كلو هولو تالا نوغو حربنا إن دين تإسلام كقر وسوق عدو وهل كذي إلى هيك سوريليو وعرور تربية إسلامية لغة عربية هي قرآن أنت بلال برأي يا دكان كنيبة يا دكان كني نقول كصومالي هان تاريخ ديني أنت عنك جرنا إنه هذا جو واحد بدل نوها يا إن شاء الله الرحمن مركم أنت واحد نوجو وين وحويان إن إنه هوي أولي هاي أروك صمفل كأي توفيق عنك هلا مجال دبور ما بإذن الله الرحمن هوي واحد ويا هاي ويا أنت يا الكسوة أمير الدنيا أن دعوة ياشا قدرن تلوات مغلسان nin la sugayo maxaad sugi qofkii ka qayb qaadanayo dhismaha gurigaasi hay'adda toofiq ee caruurtaasi gaar ahaan hablaha loo dhisayo qofkii doonayo ka qayb qaato waxaan la soo xiriiro waxaan ku xiri doonaa marwa basalo jirdashiil akoonka qaabka wax waliba halkaas aad ka heli doontaan marwa basalo jirdashiil mama allah ku sharfo insha allah khair badan baan ku rajaynaynaa no soo ducee adigana waan ku soo ducaynaa aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa maxaa la yiraahdaa ayra TV gaar ahaan adiga hooyo dhamaan hooyo ilaahay shabaabkeena ha barakeeyo rag iyo dumarba hooyada allah ha barakeeyo aabaha allah ha barakeeyo soomaalo dhan allah ha isku sifro ilaahay saasan u diisanay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waa hagaag inta ayaan ku soo afmeeri doonaa barnaamijkeena anoo magac darnay caawi walaalka oo aan maanta ku wareysanaynay gudoomiyaha hay'adda loo yaqaan samafalka ee loo yaqaan Toofiq saligeedu yahay magaalada Boorama gobolka Awdal inta wixii ka dambeeyo dabcan saad maqleysin baahiyo badan ba jira geeyiga Soomaaliyeed guud ahaan hasi kala darnaadaan marka qofkii doonayo inuu qayb ka noqdo hay'addaasi inuu caawiyo fadlan waxaad naga soo xiriir kartaa ciwaankeena hadii aad doonaysidna waxaan kugu xiri doonaa taleefanka iyo ciwaanka hay'addaasi idama le qaybaha dambe barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa qayba muqaala hadduu ilaah yiraado oo aan marwadaasi si toos ah u warsan doonno abroona oo idinle ramadaan wanaagsan wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi